halkan waa degmada waajid ee gobolka Bakool waxaa ka socota xaflad heer sare loo soo agaasimay isla markaana lagu celiimisaarayo maamulka cusub ee dhawaan halkaasii ay ka doorteen golaha deegaanka degmada waajid waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiiro xildhibaano ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale waxa uu goorantii goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee degmada waajid Maxamed Macalin Yuusuf walaa deegaanka landasi ana hoggaanka linka waali ee wajid iyo ururada bulshada dhamaantii iyo martida sharafta leh ku qayb galay iyo wasiirada iyo ar federaal iyo naski jaran dowlad goboleedka madaxweynaha hoggaamiyaha way baan sheegana insha Allah man sheegana way ba aan jeed yaane ama meel raas dareen siyaane in umma si wanaag cadaalada ummatan nin dooradi waqtiga hoggaamiyaha horba naftan kama inaguna ka matalaana dawladdiina matala doona si cadaalad aan ka shaqeeyo doona insha Allah waxa sidoo kale goobta hadalka ka jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta dowladaha hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Abuukar iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ahaa marti sharaf tiil ka qayb gashay calaamisaarka maamulka cusub ee degmada waajid nambarka 1 aan la daadajiyay adeegyada dawladda iyo nidaamka federaalismka loo korgalay madaxweynaha hoggaaminta ka suurta galay tusaaleynta ay tirada iyo taageerada mar walba dawladdi may rajaydo in insha Allah ta'ala ka goonaashada siyaasadeed wasaaradda iyo fulidaas may ba ko balan qaadan madaxweynaha anay guud ahaan Koonfur Galbeed sidaa horeen balan qaaday shacabka Koonfur Galbeed iyo siyaasadana may lahay qaybta kood ku ka jirta in maadaama heer Koonfur Galbeed ka abtirsadaan in nidaam federaali ah awyaasho ku fikirayeen geek la deeri arina ballan qaadi riyooyinkii awyaasho riyoodan inada fuliida oo daadajiida nidaamka federaalismka deer sida degmo kasto oo reer Koonfur Galbeed ee wasaaradda amniga siyaasadda ay u fuliyaas may ballan qaadane aniguna dhamaan may leeyahay dhismaas dhisudoona xuluudeenada iyo dadkii fuliyay lahayna diyaarinayeen maamulkii goranjay deegaanka halsheenaysay ku fuladay walaalin juhd iyo waqti iyo riski aan tali siin mara oo la siin labada la siin dhisa oo xubin xubin la siin xulo cadaalad iyo meel eraan isugu walba la siin ka xulo kubacda bulshadii oo dhibaataysan oo deegaanka roogdi inta lugta qoratan dana shakhsiyeed darti ma isii ku fidi waxaa gabagabadii goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen waxaana halkaasii ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa isagoo u mahad celiyay maamulka cusub ee degmada waajid bacda saraan sharaf ay tahay caawa inaan magaalada waajid xafladan calay masarka maamulka golaha deegaanka degmada waajid oo waqti badan qaatay in la soo biyo aan qayb ka ahaado oo ku caleema saarno xafladan quruxda badan oo rawaajoodan ay ka soo qayb galeen sharaf ay tahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markii ugu horeeyso waxaan rabaa inaan u hanbaliyeeyo gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka iyo golaha deegaanka degmada waajid aan rahaa hanbaliyo mas'uuliyadda culus oo liidiin diibay oo degmada waajib nin kugu dhiibay oo inaad u gudataan sidii dadkii idin dhiibtay in kugu dhiibeen oo xor iyo xalaalna linku soo doortay ummaddaas waxay inka filayso cadaaladda inay inka hesho yaan rabaa inaan kugu hambalyeeyo midda kale xigto waqti badan aa qaatay madaxdii iyo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii iga horreysay baa khudbadihii iyo muhiimaddii ay lahayd dhismaha golaha deegaanka ka sheekeeyey si gooni ah wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiirka iyo agaasimaha uga sheekeeyay nidaamka federaalismka dawladda Soomaaliya wax badan ay federaalism ku shaqeynaysay hadda federal system ka aba la qaatay taladii iyo soo jeedintii dadka reer Koonfur Galbeed 2009 iyo 2008 ay codsadeen Soomaaliya inay federaal noqoto ayaa maanta Ilaahay suurtageliyay golaha deegaanka degmada waajid waxaa warbixin fiican ka bixiyay agaasimaha sida ay u kala yihiin dhalinyaro iyo haween iyo nuweynyaroba isugu jiraan qofka markuu gola deegaan noqdo waxa ugu horreeya laga rabo
ووكيلكي شعبك دقمده واجد وحا وكشقين هيا بريورو تيجي سكورة وحال رأينا نغط أمنك دقمده واجد وحيوبا عمتها أمني وحيوبا عمتها هربر لكن وحاكوه أمني إنانا نكوه لقدقين نوشي أنا لقدقين نوشي وحاكوه رأي أمني أمني والليهرين نلو لبهلاي سيدا أصدقت هذا قلها الديقان كشقات أبوه الرسول لقرها بينا يخبتان يشرفكو أبوه الرأي وحان ربنا عينا نغضينا يكهلان أمني دقمده يسيد دقمده جددكي ونسوق فرلها وباي يبقول باي يسوق حرلها دقمده واجب ودقمده باي يبقول باي يسوق حرتو حريرك باي يبقول بحضور الأول سيدا أصدقت أمرك عصب الجهر جريء دقمة واجد أي واحد هري على شقوين فربضن أو أي كم تهاي ودوين كحرن دقمة سي واجد حسن علي داود حسن شلري تيفيج على ميجا استر تيفي دقمة واجد قبل كبقال هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland